war maxaan u dhacay ritaash maxaa ku dhacay walaalo jecelahay ninkaan aan jecelaani hay brad qofta ma wax la qawatid aniga jecelkeed amal aha tan ma jecelii tan aan jecelahay hay adna maxaa ku haysto aan ba jecelahay kuma jecel kana jecelahay hay brad adna aan jecelayo qofta jecel mujaddid tan jecel taas jecelahay